dood adag iyo doorka haweenka ay ku yeelan karaan hanaanka doorasho ee iminka ka hana qaaday dalka ayuu daarana kulankan oo geeddu socodkiisa ay garwadeen ka ahaayeen wasaaradda haweenka iyo xafiiska siyaasadda ee AMISOM. Hirgelinta doorashada furan hanashada haweenka qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka caqabadaha ku hor gudban in dumarku ay helaan xuquuqda saxda ah ay leeyihiin ayaa lagu lafaguray dooda kulankan oo waqti badan qaadatay. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka oo su'aalo adag weydiiyay sanataradii qaybta ka ahaa madal kulanka ayaa xusay in laga gaabiyay ansixinta qoondada haweenka 4 sano ee la soo dhaafay. Ma sameeyeen waa ujeedin ragga ama ha ahaadaan muxuu ahaa maamul goboleed ama ha ahaadaan dawladda dhexe ama ha ahaadaan muxuu ahaa midowga musharaxiinta ayagoo hal kursi raba ee haddana kulligood iswada garab taagan yihiin oo isku dan yihiin oo isku ujeedan yihiin oo wax ay doonanayaan u doonanayaan halsi waay maxaa idiin diida haddaa tihiin gabdhihii hore ugu jira baarlamaanka aqalka hoose aqalka sare iyo kuwa hadda doonaayo ayagoo meel wada fadhiyo oo codkooda meel walbaba ay ka yimaadeen meel wada fadhiyo kuraasta oo cod doonanaayo ma ku fakarsan tihiin taas raggan qowleystitada ee awoodaystay ma yihiin dad aqoon ahaan dhisan ma yihiin qabiil ahaan qabiil qabiil baa lagu joogaa jufo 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 ahaan dad contribution ku sameeyey oo laga dhex yaqaano oo reerku ay ku kalsoonaan karaan inay matisho ma yihiin markaas ayaa loo dagaalami karaa kooto tusaale ahaan iminka aniga kursiga reerkayga gabadh baa igu matisha shanta dambe oo dagaalami karaa waayo gabadhaas contribution bay ku leedahay reerka bulshadana way ku leedahay dhinaca kale xildhibaanadii iskugu jiray sanatarada iyo aqalka hoose ee baarlamaanka ee goobjooga ka ahaa kulanka ayaa carabka ku dhuftay in haweenka looga baahan yahay in haweenka ay u istaagaan sidii qoondada haweenka loo difaaci lahaa arintaasina ay tahay mas-uuliyad dhammaantood wada saaran dagaal waxay kasoo baxday sokeeye haddana 500 kun inta meel la isugu keenay 500 kun ay codeeyeen mana aha qasab 15 milyan ama 20 milyan anaga aan waanahay aan dhahno inay wada codeeyaan hadii in ka mid ah 3 milyan ama 2 milyan inta la diiwaan geliyay codeyn karaan meeshaasna aan waxa uga jeedaa janis fiican oo aan ka heli karno hadaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed dhalinyaradii iyo dadka baahiyaha gaarka qaba intoodaba dalkaana wuu naga wada dhexeeyaa waana wada leenahay gabdhaha awoodooda ama inay xildhibaan noqdaan ama inay bulshada wax ka dhex noqdaan tan ugu fiicantu waa taas aan ka shaqeyn insha allah 4 sano soo socotay intii ka dambeysay si xisbiyo loo kala noqon lahaa kadibna ay ku soo bixilaan gabdho taladaadan waa mahadsan tahay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka soomaaliya xaniifo maxamed ibraahim xaabsade oo hadalka gabagabadiisa qaadatay ayaa sheegtay in ka wasaaradda ahaan xugga ay saari doonaan sidii saddexda kursi ee la dooranayo mid ka mid ah uu u noqon lahaa haween si loo helo xuquuqda haweenka runtii kaambeenka meel fiican ayuu marayaa waana u malaynayaa in kaambeen lagu filay in la sameeyey laakiin muhiimadda kaambeenka waxaa ka muhiimsan habraacyada lagu xaqiijinayo 100% dadka habraacyada laba habraac ayaa la diyaariyay mid oo dhahayo saddexdii kursi hal kursi inuu gabar noqdo iyo habraac kale oo dhahayo kuraas gabdhaha in la soo harmariyo tartanka ay koow iyagu tartamaan yacni for example qabiilkii saddex kursi leh in hal kursi uu gabar noqdo sidoo kale halkii kursi oo haddii gabar loo asteeyo oo noqdo kursi gabar u xiran haddii uu noqon waayana in qabiilka ay sameeyaan tartanka kursiga gabdhaha inay soo hormariyaan la doorto gabadha marka ugu horeysa kadibna loo gudbo kuraasta kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa horey u sheegtay in dadaal badan ay gelin doonto sidii haweenka soomaaliyeed ay u heli lahaayeen qoondadooda rasmiga ah waxaana iminka jira walaac ay muujinayaan qaar ka mid ah haweenka soomaaliyeed oo ku aadan helitaanka qoondada 130 xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada qr ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.